ciidamada booliska degmada Hubyo ayaa howlgal ka sameeyay xaafadaha kala duwan ee magaalada Hubyo kuwaas oo qayb ka ahaa xaqiijinta amniga magaaladaasi ciidamada howlgalka ku jira ayaa waxa kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ishal gudoomiye ku xigeenka degmada Hubyo Maxamuud Cawaale iyo taliyaha ciidanka badda dowlad goboleedka Galmudug taliyaha ciidanka booliska degmada Hubyo Bashiir Cilmi ayaa gudoomiyasha faahfaahin ka siiyay qorshayaasha lagu xaqiijinayo amniga magaalada xabeedka Hubyo si gaar ah waxaan sameynaynaa batooliyo roondadii ayaan magaalada ku wadnaa hameen kasta sidaan baan u roodnaynaa gudoomiye soo dhawow baan ku leenahay aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa nagala qayb gashid nagala qayb gashaan aad baan idin soo dhoweynaynaa shaqadeennu sidaan ay u socotaa hameenkii maalintiina sidoo kale u socotaa aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadid waxaan hayna nala aragtid qoleyska aanu hayna nala aragtid nagala qayb qaatid waxa aad ugu sii faraxsanahay misna caawa inaan nagala qayb gashay aad baad u mahadsantay gudoomiye ku xigeenka degmada Hubyo Maxamuud Cawaale ayaa xusay in ciidamada booliska ay shaqo wanaagsan ka hayaan magaalada xabeedka Hubyo xiriir wanaagsan ay la leeyihiin bulshada qaybaheeda kala duwan iyo taliyaha degmada dhamaantood caawa waxa u jeeda ciidamada booliska oo rondeeyna degmada habeen kastana jawiga saasi u sameeyaan isbeddelka magaalada iyo amnigeeda boqolkiiba boqol maasha allah weeye dadkan way isku kala soo yihiin shacabka iyo booliiskan way wada shaqeeyaan gudoomiye hadde maadaama soo gaartay degmada Hubyo oo kormeer ku joogtay waxaad u jeedaa inay degmadii iyo maaragtay ciidankii iyo shacabkii way wada shaqeynayaan waxaan rabnaa insha allahu tacaala kuwa kalena inay nagu daydaan oo degmada Hubyo maanta maasha allah degadii u furan tahay dhaqdhaqaaqeeda jawigeeda degan yahay dhulkeeda barwaaqaysan yahay amnigeeda okay yahay in maaragtay ilaahay noo siyaadiyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Hubyo oo ciidamada iyo mas-uuliyiinta howlgalka waday la hadlay ayaa soo dhaweeyay howlgalka lagu sugayo amniga magaalada waxayna codsadeen in loo dhameystiro saadka ay u baahan yihiin ciidamada booliska si ay u gutaan waajibaadkooda baahida waxa weeyaan horta ilaahay baan ka idmiri karaa oo waxa weeyaan dadka baahidooda ka qabtiri karaa laakiin mar walba waxaan noo bilaabay yihiin laakiin waxa weeyaan baahidii way taagan tahay sida dadka liga booliska kalate oo halkay u baahan yahay dayactir iyo in la dhiso dalmareeyo gaadiidka kalate mararka qaar waxa weeye caqabad ka timaada halkay ciidanka laftiisa waxa weeyaan in la badiyo halkay adoo weyn yahay diiwaanka intaa la eegna waxa weeye degmadan ciidanka intaa la eegna waxa weeyaan kama howlgali karo kaas uu yiriyaan waxaan aqoonaa in uu bunaad meeshan laga unugado kalate ay joogto marka sheegalkii durfur meel ku jiraan marka gobolka iyo waxa weeye dawladda galmeenta waxa la waxsanaynaa in la tayso booliska deegaankana baahida uu kala qabaa laakiin hadda markaan aan joogno goobta waxa ka hadlaynaa booliska iyo waxa weeye nadaafka wasiirinta ahaanaysa iyo baahida uu qabo marka ugu horreyn degmadu waa inay heshaa saldhig booliis oo saldhig uu yeelaa laakiin oo burursan yahay waxa weeye dawladdii dhexe ka bacdi waxaan aqoon marar hadda ishay xil dhexe meesha la yimid baa wax yaroo halaga qabtay dhisma tawaracadaasi filtriya loo dhisay marka labaad waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Hubyo ee si fiican u eeganaysa horumarka iyo midnimada ay ku tallaabsato degmada Hubyo khaasatan deegaamada hoos yimaada Hubyo dhallinyarada ayaan ka mid ahay waxaan ku faraxsanahay horumarka ay ku tallaabsadeen ciidanka booliiska degmada Hubyo horumarkaasoo ah mid la taaban karo khaasatan aan waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada deegaanka Hubyo ee degmada deegaanka Dhawaan ee degmada Hubyo hoos timaada ciidamada booliisku in badan bay gawaan yimaadeen mushkilada ka dhacay soo xalliyeen mushkiladihii ay Hubyo keeneen ku xalliyeen marka waan ku faraxsanahay horumar kasta ay ku tallaabsato degmada Hubyo marka laga yimaado nabadeyntii shirka lagu qabtay beesha tunka weyn ee Hawergadir wadooyinkii oo dib loo dayactiray airport yeelatay dadku gobolada dhexe iskaga gooshaan maanta ugu dambeysay ay isku yimaadeen doomo shixnado badan wada oo bagaasho badan wada waantii aad aad ugu faraxsanahay in magaaladu ay noqotay magaalo halbowle ah gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo ciidamada iyo maamulka degmada Hubyo kala qayb galay
hawlgalka lagu sugayay abniga magaalada ayaa sheegay in ciidamada booliska iyo kuwa badda ay u baahan yihiin agab ciidan iyo tayeyn, isagoona bulshada kala sheekaystay xaaladda amniga iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin booliska. In ciidankani amniga sugo, hameenkii rondeeyo, dadka nabadgelyo ogaado, wixii dhibaato ogaado, tuugo ogaado, waa wax loo soo sheegay oo maamulku amray. Waxaan kaga rabaa ciidamada booliska iyo ciidamo marinaysa degmada jooga, military ma joogo, labada loogu talagalay waa badda iyo biriga, marinaysa tidaa jooga, way isxoojinayaan labada barka, labada shaqaa ka dhexaysa way isxoojinayaan. Marka waxaan rabnaa maadaama baahi badan laga sheegay, weliba marinaysa uusan ahayn meel agab uu badda ku furo, wax ku baaro, wax ku celiyo, iyo xarun ay degan yihiin oo ciidan rigli u joogo. Booliskiina uusan awoodii booliis u sahayn dowladda galmudug iyo federaalba waxaan ka codsanaynaa inay nala xoojiyaan labada ciidan. Labada ciidan haddaan la xoojin, degmadaana waxay ku dhisan tahay booliis iyo marinis. Saadiq Siciid, Nuur Galmudug TV, magaalada Hobyo.